asxaabtay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kasta dunida ka joogtaan bal ku sugnaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay ee kamaldaariga maanta waxaanu eegi doonaa ninkii gaabnaayay Messi waxa laga yaabay yaa kabiirku waxa waa laga yaabayo 5-11 yaa ciyaartu shan gool bay ku dhamaatay shantii gool aniga dhaliyay wariyaha kabtaas Messi xalay gashtay waa waxaan la qaban karayno xilli Ronaldo xataa isagana ka oysiyay hooyadiisa wax walba ku saabsan ciyaarii xalay baanu soo qaadan doonaa iyo warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartoy ugu dambeyntii Bayern Munich si cad bay baraka soo dhigtay iyo doonisteeda ciyaartoy ka soo dhamaanay dalabkii ugu horeeyay dareen iyo Liverpool waxay ka soo tiri baan eegi doonaa runtii waxaan eegi doonaa arrimaha kale ku saabsan warbixinada ku aadan kala iibsiga kooxdaada ciyaaraha la ciyaarayo kala iibsigii recordskii iyo taariikhii saaxiibyaal subscribe-ka noo saar ku channel-ka su'aal kugu jiray sheerta iyo laakiin isku dirkana saaxiibka la ciyaaru jecel bal barnaamijkeena uga soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Ask.com oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus si aad u hesho qiimo is gaaraysa 7500 soo xarayso websaytka www.ask.com ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Ask.com xarunta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan Ask.com waa caawiyaha ardayga warwadi salaam ya saaxiibyaal oo bal ciyaarihii baan eegi doonaa iyo maalinka iyadoo ninkii weynaa ee Messi uu xalay naga yaabsaday yaa kabiirku xalay habeen bay walina waxay ahayd habeen la wada madax degsaday labadii goodba wali waxay muujinayaan in dhalinyar yihiin oo shaqaysan karaan Ronaldo xalay laba gool buu ku turtay balse Messi shan gool ayuu hal habeen ku turtay yaa xalay odagu waa laga yaabay mar buu laba dhaliyaan waxaan soo qoray odagu waxaan riyay yaa caw burhan si waa kacsan tahay ma joogsane saddex buu haddana qoray yiri maxamed saddexdii baan la soo orday kadib wax yar kadib wuxuu yiri labaan ku daray shan gay waa yaabay markaas baan yaa yaa oo aan waxaan yiri Messi yow maxaad naga rabtaa caawa oo imise gool baad dhalisay shanta gacmood buu ku taagay yaa wuxuu ku leeyahay 5 ayaa hal habeen ka kacay hal habeen ciyaarta wixii ku dhamaatay isaga dhalin ka war shan gool inuu Messi balaayay soo wado maalin uu finalissima lagu arkay tartankii oo yacni koobka America iyo Euro kuwa soo qaaday ciyaari Italy la ciyaari ayaa la arkay Messi in buraantiisa kacsaneed ilaa waa nin ragu ballan qaaday ninkan ninka wuxuu yiri xilli ciyaareedkii la soo dhaafay imaanu ficneyn yaa suurtagal imaanu u yahayn sababtoo ah Barcelonadii aan jeclaa baan kasoo tagay markii iima fududeen buu yiri micnaha inaan koox kale hore kala ugu ciyaari karo laakiin wuxuu xaggan warah jiri doona odagu nin ballan qaaday weeyaan marka waa ka xalishada gacmood taagaya odagu waxa uu halaabeen ka kacay shan gool bal fiiri daqiiqadii 8-daad 4-daad waa labay 4-daad waa 3-ay 3-daad waa 4-ay 3-daad waa 5-ay shan gool bayna ciyaartu ku dhamaatay waxa kaga badan wadankiisa xulka Estonia marka xalay 5 ayuu odagu ka kacay rutiin waana markii labaad Messi waa ii suralnayo shan gool ciyaarood wax cusub ma ahan Marso 2012 ayuu Lionel Messi shan gool wuxuu kaga dhaliyay Champions League kooxda Bayer Leverkusen xalina kooxda wadanka Estonia ayuu shan gool kaga dhaliyay rutiin sanadka 2022 bisha June marka Lionel Messi wax ku cusub ma aha in hal habeen la iska burro oo shan gool la dhaliyo waana Messi bini'aadankii ugu horeeyay taariikhda oo shan gool ka dhaliya ciyaar Yurub ah ama Champions League ah iyo sidoo kale shan gool ka dhaliya kulan international games ah oo ciyaaraha xululka ah waa ninka kaliya mid aan sameeyay marka Lionel Messi waa weeyaan xalay yaa aad ii aad buu wacdaray runtii iyo waa ninka kaliya ee Champions League shan ka dhaliyay ciyaaraha xululkana shan ka dhaliyay kabiir Messi uu baa kabtaas gashan karayo cimadiisa la hayse kari waaye mid kale waxaa la isweydiinayaa warniyaho Messi hadduu maalinkasta sidaan ula ciyaari lahaa wadamada Yurub maxaa dhici lahaa yaa xalay Estonia buu ka dhaliyay 5 haddii Yurubta inteeda kale Messi yacni ula ciyaari lahaa ciyaaraha sareeb koobka adduunka beddelkeed intuu la ciyaari lahaa wadamada Uruguay Colombia iyo Brazil waxaanu caa intuu la ciyaari lahaa Messi duu la ciyaari lahaa sanad walba wadamada Yurub maxaa la isdhiilaa ba leeyahay waxaa la saadaalinayaa Messi inuu waali lahaa kooxaha wadamada Yurubta oo waxaa la ogaaday wadamada Yurubta inay yacni marka laga reebo 4-4 ka wadan ama 5-ta wadan ugu madax fiiqan mooyaane Yurubta wadamo waxaa jooga maala yacniya oo zeerayaala buuxo oo haddaad qabata jawaanka dhalinaysa jooga macnaha laakiin America waa tiro wadan oo kooban ilaahay amarkii baan ku yiri haddii xataa la dhaafi karaa yaa Peru iyo maxaarday Uruguay iyo Uruguay iyo Brazil iyo maxaarada Colombia iyo yaani wax lama war wadamo waxaa jooga ku dhayn physical koodu aad u weynahay oo in calo dhaafi karin waxa la ogaaday wadamada America oo hadda uu Messi kaga qayb galo ciyaaraha America isreeb ku duugan ka soo ciyaaro waxa lagu wadamadaas inay aad warwaadad wada physical leh oo xoog weyn warmeel loo dhaaf malaha anuu dhar mar baan ku arkay Messi oo halka ciyaaraya sanadu xal u ciyaarayay sidoo tiraan ula ciyaaray ulamaan ciyaaray kuwaas war wadankooda jaaba-jaabayda kuwaas America dhinaca u dhaafta malaha wadad wada fiisikaal xoog badan lahoo yaa Brunigoodana series u yahay marka waxaa la saadaaliyay haddii Messi sanad walba uu wadamada Yurubta san ugu hor imaan lahaa
oo halku Messi uu aadayo Islaab Koobka Adduunka intuu kala ciyaar la Uruguay iyo Colombia kuwan America tuu la ciyaar laha hadii Messi Islaab Koobka Adduunka uu la ciyaari laha wadamada kan Yurubta ama America koobkoodu xataa iyagu la ciyaari laha ama Yurub la ciyaari laha Messi waxa la leeyahay sanad habeen kasta shashadiisa gool buu dhalin laha maxay ilay wadama jijil aan baa ka buuxa hada waa kan ninka adduunka uu goolash badan taqana waa Cristiano Ronaldo in isuu dhaliyay 117 gool intuu ka ciyaara Yurub uu ka ciyaara marka Yurubta waxaa la tilmaamayaa kooxoodu inay jilcan yihiin marka Messi haduu ka hor imaan la kuwa ka jawaan jawaan u xiriir la maalin kasta arbacada finalissimo ayuu ku guuleystay Messi waxaana wacdareeyay shan gool buu halka dhalay ciyaarta isbuuc kale u tahay Messi runtii odagu balan tuu qaaday uu ka dhaweeyay wuxuu leeyahay xagaga dambe reer Messi madax nidin dijina wuri kadib xil ciyaareed zero u ahaa oo ku soo maray Faransiiska hadaba Messi xalay markuu shan gool dhaliyay wuxuu noqday imika ciyaartooga afraad ugu goolasho badan taariikhda kulanka waxaa kaliya ka gool badan Ronaldo waxa labadii gool isna u dhaliyay ku gaaray 117 gool Ariel Daaci oo maraya 109 gool Mukhtar Dahari oo maraya 89 Messi imi wuxuu soo marayaa 86 gol isagoo ka sarmaray ciyaartoygii hore Frank Busquets oo 84 gol maray marka Messi 86 soo marayaa xululka Ronaldo boqontada uu joogaayo Ronaldo Messi waxa uu dhaxeeyaa nin 89 dhaliyay oo Mukhtar la yiraahdo iyo nin 109 la yiraahdo Cali Daaciya ninku uu goolasho badan all time aha marka waa kaayo kabiirkii Messi ahaa xalay waa shaqulayay runtii iyadoo Cristiano Ronaldo ku dhisay Switzerland waxa laba gol ka dhaliyay runtii 117 gol la gaaray way saxulka isagoo xali Ronaldo hatta ka oysiyay hooyadiisa yaani hooyadiisa way cisho kirweeyday ilinta markay aragtay wiilkeeda oo gol dhalinaya kadibna golka hooyadii u hibeynaya markuu gol dhaliyay hooyo adaan kugu cumaday golka hooyadu wal cali way anuu markii intan ogaanin sheekada ku aadan sababtay u weysay markaan arkay hooyadii oo ilaah ilmeynaysa waxaan riyaa barta ninkaana gool ma ku yaree hadda waxay ku oynaysaa maxaa waa yaa ninkan gool uma yareesaan uu jawaan jawaan gool dhaliyay 107 gool si marayay habarta maxay ku weysay ilaa maba ahanba ilaa farta hooyadii ku taagay markuu xalabadii gool dhali ciyaarta xuriyay mid kamid goolisa hooyo oo ciyaarta ku daawanaysay ayuu hooyo adaan goolka kugu ximaamaday habarti wal cali way yaa wiilkaygi ay leedahay waa ciimaamada bay leedahay rutiyo ninka kan Cristiano Ronaldo ayaana mar kasaano kale ka diid hooyadii ciyaaraha seriiska inay timaado hal uu ciimaamada wuxuu yiri Manchester United hadda brand joogay bay hooyadii maray suuxday iyo maray dhacday noqotay ya wuxuu yiri hooyo yaan kugu arkay buu ciyaaraha inaad daawato ya hayman garoomada wuxuu macnaa hay isku iman garoomada wuxuu yiri odoga uu ka digay hooyadii inay ciyaaraha daawato ya markuu wuxuu yiri Manchester taas zerad ah habartii dadku ku suuxaysid ya maalinka sa soo suuxi doontaa ee garoonka ay ugu maan buur micna yaani kulamada waaweynka ah ee sida finalka kale iyo kulamada muhiimka kale hooyadu wuxuu ilaalu ciiri hooyo Lisbon taada la iska dafdaa buur micna ay ugu maan Manchester buur micna yaani dhowr mar baa la hooyadii u ciyaaraha wiilkeedu ciyaaraya daawanayso istaaga ka dhacayso waa la weydii maxaa dhacay rooda maxay la dhacdhacaysa la suuxaysa wuxuu yiri hooyaday Ronaldo way qabtay Ronaldo waa saxo dadka Soomaalida oo Ronaldo taageera ayaa wasaan Ronaldo u qabe habartii dhashay maxay yiraahdaan habartii maxuu malaynaysaa wiilkeedo yaani laga badinay ma qaadan karto yaa warow kaca Soomaalidi oo Soomaalidi ah yaa ayaa wasaas ehe habartii dhashay maxuu malaynaysaa marka wuxuu yiri hoortooyo ha iimaani garoonka runtii mid kalena hadii ba aad ma taqaan la dhaceysid Manchester oo laga badinay anoo u ciyaarayna habartii isuu suuxowle ku yaala sababtoo ah kooxdan ku caafimaad qabta maahan ya hooyo guru iska joogay wiil macna xali marka ciyaartu way daawanaysaan ugu ciimaamaday goolka runtiyo ya waka wax weeyaan marbay uurkiisii laadi gaartay oo yaani daadin gaartay birigi shiidki jiray markaas wuxuu yiraahdo hooyo birigad calosh iga xaqirad iga xaqirad tii ka war oo daadin rabtay markaas tiray wiilkay ciimaamad ii ciimaamad ya wakaas ninkii ma taqaan in daadin jirtay ay rabtay inay daadiso uurkiisii iska soo xaqdo isaguna mar weydiiyo hooyo caalam ka dhabaan ku bar waxa leey hooyadii Ronaldo ba leey Dolores ayaa leey hooyadii Ronaldo ba leey adina waxaad rabtay biri ka hor inaad idaalisay bad rabtay biri raadaa moogtay markaas wiilkay ciimaamad wiilkayga iyo xal markaa waxa la siyaabta wiilkeeda saa u shaqulaynaya dhahay hooyo hooyo ma goolka ugu ciimaamaday habar gaaleed ha noqoto ama habar kale hooyo waa un hooyo ya wax kasta loo hibeeyayo marka odaygu waa ka isna xal shaqulayo 117 gool wow ya midna 5 midna historically Messi oo shan dhaliyay iyo Ronaldo laba dhaliyay waxay ka dhigan tahay todobaadkan isku dar goolashay dhaliyay wadamada Ingiriiska, France, Germany, Belgium iyo Spain waxa weeye iyaga ka badan runtii labada odayba todobaadka wax dareeyay mid kale Spain xal waxa la arkay Gavi ayaa noqday daayarkii ugu yaraa historiga ee Spain gool u dhaliyay buu noqday runtii waxaanu ka sarmaray koorkii Ansu Fati oo ahaanki ugu daayaraa Spain taariikhda gool u dhaliyay xulka koowaad Gavi wuxuu marayaa 17 sano iyo 304 maalmood
halka ansu fati rekordkan ku haystay 17 sano iyo 300 kuma mad rekordka ku yaan ku haystay 300 kuma raaci sifati rekordka sameeyay laakin 304 mad u raacday macna ya waxa weeyaan labada wiil ee lama si ka soo baxay ayaa rekordka magacooda ku qarayo ya ya shaqo gal maalmay tiriyan walaalkaana daadiisa ma yaqaan waraa ma qasna jirta inuu mar rekordka sina ka war ma qasna jirta hadaan kula hadlaa ma qasna jirta habarta ma aaday saacadane atiga wii dilay tahay ya hooyo meega war anigu ma garanay waraabtiga waydii wariya abti ma imisa warni hoow ma shee kari waxaan u maleynaa adiga sanadkii adiga dagaalka tiisa ha xiligas wahaan ah day weydan waxay ku darsanayaan intii dadu sheegan bay maalmo ku darsanayaan ma hayaan kale wuxuu isku korsaarane intaan wayd mid kale gaabi ariyo gaafi dib badnaay urug ma halakiya isbeel marsaal iska xirnaa goor gaafi marsaal loo xiraa hadda saasoo ta urug qatar badan lakiya isagoona gool waxa lagu gacal xal gool dhalay isbeel baraajuu galeysay midba xalay isku kaceen ka war balfiir si loo kuroonigas ya nino indhaha ka galriba gaafi balfiir dis urug ma hadaadi urug ka weyn wayaan mid koortii gudilo macnaa xal dagaaleen ya marka meelaha urug gufurta ku kacsan waxa liri hooyadaba biki ku dow mareeba liri macnaa oo yaani wariyahan saxaafadda ay qoreysay laakiin warka war fake buu noqday kad kala dagii Shafi war kala tagii Shakira iyo BK waxa ka dambeysay gabar 20 sano jira oo hotel ula jogobriil soo dhaafay laakiin ma nahayn baa leey hooyada Gaafi laakiin dad ayaa waxay soo wariyay markii hore ninkan inuu la seexday hooyadii Gaafi marka ninkan oo raawu kacsan yahay oo la hadli karin marka kan kale waxa uu muuqday inuu ku soo dhacday inuu ninkan baa tabaadkan balri derbi BK derbi kubad ku sameeyay la sheegoyay ninka iska dijo isri macna walaalkeedu raal la qulay walaalkeedu iska raal laqo cunuga dhaw ku gubaya laakiin warkaas fiig buu noqday intaana waa ciyaari xuralka laakiin yaan ka ilaabin welis oo xal soo gudbay oo reebay wadanka maxaa dhahay Ukraine ayaa isagana sanadka kan runtii Ingiriiska ku group ah waxa uu leeyahay welis maadaama xal soo baxay waxay noqon doontaa markii ugu horeysay England ay la ciyaarayso wadan kale oo United Kingdom ciyaaraha World Cup ka kuwan waxay ka mid yihiin mugta Wales Ingiriiska United Kingdom ka bay hoos wada iimaanayaan markii ugu horeysay Ingiriis ay la ciyaarayso qolii kala tirsan Kingdom ka kan boqortooyada kan ya inay la ciyaaraan iyadoo xali ka badiyay wadanka lagu magacaabo Ukraine ciyaarta markay dhamaato waxa la arkay wixii uu sameeyay garsooraha la hoos oo nin reer Isbayna ayaa aad la dhacay maadaama uu raal gelin yaani niid u dhisay Sinchenko oo ayaantan oo yin la ka soo hartay Sinchenko oo yow wax la ku dhacay antaa waa niyad jabsan baad wadankiisa lagu duulay haddana koo ka duug laga reebay xali markay ciyaartu dhamaatay buu sidaas aha garsooriyaha xataa uu cimamada ayaa uu raal gelinaya Brunoiga ma yaqaan wadankan wadankooda lagu duulay waraa lagu cimamada Brunoiga ma yaqaan waa laga badinaya waa tuu beel yiri aniga idinku cimamada doono yiri inaan wadankii lagu duulay darted idinku cimamada doono iga soo baxan idinka xara ma jirtu leeyahay waa idin rabnaa marka garsooru waa xataa xali ninkan iyada u dhisay ciyaartu markay dhamaatay waxa la arkay Harry Grant ciyaartoogooda taageerayaashooda hortooda bay tagay Ukraine iska oo runtii qaarkood ilintay cishe kari waayeen waxaana ay guldarada imaaneysa 3 bil kadib markii wadankooda uu ku duulay Russia ciyaartoogu runtii ilintu way cishe kari waayeen maadaama dadii wadankooda ay u soo baxay si ay u taageeraan haddana yoolkoodii ay waayeen inay koobka adduunka u soo baxaan laakiin way dadaaleen wuxuu ahaa xali golaha la dagaalamayaanay khatar bay ahayd inoo ninka jiraado tabiyaha caanka ah Martin Taylor uu raal gelin hadda bixiyay kadib markii 20 tooska ay xal iska sports uu ka tabinay Ukraine iyo Wales uu ciyaartooga reer Ukraine ee goolhayaha ah uu adeegsaday ya ereyga askari ya markii goolhayaha reer Ukraine uu dhaawacmay ayuu ku tilmaamay ninka runtii inuu goolhayaha hadda iska askariyoobiyo ya macna hawl kale ma hayo muxuu kula qabanayaa wiil dhaawac ya qoriisa ka qaatuuleysna rumaha dagaalka hadda warkiisa loo fahmay taas oo taageerayaal badan ay dunidu aad u cambaareen inuu adeegsado Taylor ciyaartoy goolhayaha in uu u socdo hadda ma taqaanaa yaani in uu qoriisa qaato oo u dagaalamo markii uu goolhayaha kan dhaawac soo gaaray ayuu Taylor ku tilmaamay in goolhayahana markiisa isana uu yaani iska askaroobayo qorigiisa u qaada doono wadankiisa si uu u dagaalamo ileen dhaawaciisu hadduu san barona ku ciyaari karin ya ee qorigiisa qaato wadankiisa hadii ficil amal taas oo hadda markii dambe raal geliyay laakiin dad badan ayaa mid aad dhaleecay runtii taana waa taa iyadoo runtii halan xali laga yaabay Sweden ayuu laba gool ka dhaliyay taas oo ka dhigan halan in uu 7 ciyaar isku xigto xirir ah walaalka uu gool lanayo hal ciyaar unan gool waynin 7 kulan oo consecutive ah waana kulamada ka dhaliyay goolkiisa 17aad iyo 19aad buu hadda gaaray 19 gool buu ku dhaliyay 7 ciyaar xirir ah ninkan mashaqo kabiir weeyaan runtii inaba caadi ma maalintii shalayna laba gool ayuu ku tuurtay haddaba
waxa la arkay markii ay ciyaarta dhamaatay ya halan oo waxa la arkay yaaha oo runtii daartay heeska uu qaado fanaanka caanka ah ee reer England ee reer Man City Noel Gallagher heeskaas oo runtii City ay aad ugu dabaaldegay maalintii markay guuleysteen Premier League heesan baa loo daaray markuu isagu halkaas tagay Gallagher yaani ninka fanaanka Man City taageera heeska baa laga daaray dabaaldegii Man City ee Premier League marka wiilkan heeskan uu yaqaanaa sababtoo ah aabiiba u soo ciyaari jiray Alfa Inchi Haaland aabihi 3 sano City soo joogay heeska Oasis aad buu u garanayaa marka waxa la arkay Haaland oo madax ruuxaya goods in goods aad wa kawar isagu waxa la arkay Haaland oo goodinaya kawar waa goods aad bay ahayd kawar wiilka soo goodinay waxa la arkay heeska soo qaaday madaxna ruuxay dhahay macna wara jiri doona goods aad wa kawar Premier League lidi goodinaya kawar cunugu cunugu ma ahan marka heeska City ay ku dabaaldegay maalintii Premier League ayuu wiilkan ku heesay Rutio madaxan ruuxayay oo loo arkay inay tahay goodis cad oo leeyahay aniga waraa jiri doono dadan waala wari maalintii wax soo socda ayaana ninka kan Man City ay soo bandhigi doonta war kale isugu ciyaartooga Liverpool ayaa diiday dalabkii ugu horeeyay oo 25 milyan ka yimaada kooxda Bayern Munich The Times sida ay soo warineyso waa dagaal waa bilowday marka markii yaani suuqa ay tahay dalab hore macnaha markii uu dalab bilaawday series wa sheekada Bayern Munich series waya sheekada ku aadan qaadashada ciyaartooga sidoo maanay ya ciyaartoogu wuxuu sheegay inuu rabo inuu kooxda ku bi yani inuu ka tago Liverpool hadaba dalabkii ugu horeeyay ayaa yimaaday markasta waa iska caadi dalabkood waa la soo diidaa horumarin ayaa lagu sameeyaa dalabka ka labaad iyo ka saddexaad baa la aqbalaa ya Liverpool marka waxay leeyihiin uma qalmo maanay 20 milyan ee wax kale ku soo dara Bayern Munich waxay soo bandhigtay dalab 22 milyan ay soo bandhigeen plus 4 milyan oo gadaal ay ka siin doonaan 4 milyan Bayern Munich waxay u baahan yani 22 milyan ka gadan inay yiraadeen plus 4 milyan oo hadii ciyaaraha ku jibinna laga qaado ya aan ma taqana idin siin doono waa sida hadda sidoo kale Chelsea 2 milyan la siiyay markuu ninkan Chelsea ka caawiyay ya kooxda kuwan waxay yiraadeen 22 naga siiya 4 milyan gadaal baan ka siin doonaa yani hadii ninkan Chelsea laga qaado laakiin Liverpool ma aaminsana in maani lacagtaas uu qalmo waxay aaminsiin maani inuu u qalmo lacagta ka badan 21 milyan laga qaadana dabaal maana yiraahdeen macna waxa lacag maana lacag soo ku soo dar yiraahdeen marka heesiskii sanad baan ninkan kaga harsan wayiisa kooxda Liverpool ayaana sida ku soo gabo goobi karaya oo ninka kan waqtigiisa todobaadka wuxuu sheegay hadal uu ku sheegay in taageerada wadankiisa ay la rabaan inuu ka tago kooxda Liverpool isagoon umida uu sameyn doono Liverpool badalkiisa wuxuu arki doontaa la inay wariyahan kala qaadato Darwin Nunes oo ninka aad ku qatatay madaxa dhaliyay 30 iyo dhowrka gool ay doonayaan baa leeyahay mid kale maani waqtigiisa Liverpool 400 gol buu soo dhaliyay 4-8 buu caawiyay 289 ciyaarood tan buu kaga yimaaday Southampton 2016 iyo marka maani Bayern Munich waxay doonaysaa baa leeyahay maani iyo Roberto Lewandowski iska garab ciyaarsiyaan ay doonayaan walow Barcelona saacadii la soo dhaafay inay soo baxayeen in Lewandowski ay uu yiri baa la yiri idima soo socdo ciyaaraha bisha July isoo socota madam July soo socota lagu soo laaban doono ciyaaraha isdiyaarinta Bayern Munich iyo guud ahaan kooxaha uu diidba la yiri ninka tababar ku soo laaban doono ilaa hal iyo fasax u leeyahay laakiin Bayern qorshe waxa wada ida sidoo loo leeyahay maana hadduu Bayern tago Lewandowski iyo Barcelona sidoo loo leeyahay waxan ka baqayaa in labada isku haysto waxaana war jira sheegaya in Bayern Munich isku rabto maani kaysato Lewandowski inay haysato Bayern inaba caadi maaha Bayern waxay ka ogtahay ninka Lewandowski sanadkan uu dhumay yahay hadii sanadkan xitaa cishta xagga dambe ka baxayo ninka loo weeriyan qatar badan bay ku sii darsanayaan marka xaaladaha marka maani waa ka dalabka guur la soo diray waa la diiday waan arki doonaa Bayern Munich iyo horumarintooda dalabka kale soo aadan Real Madrid waxa la sheegay in ay wada xaajood si toos ula bilaabay doonto kooxda Monaco todobaadkan runtii kala hadlayaan arinta Tijumeni waxana wararka Paris Germany ay helayso sheegayaan in ciyaartooga uu mataqaana ku dagaalamayo inuu ku biiro Madrid biis wax ugu tahay ciyaartooga inaan iyagu rabin oo Madrid uu doonayo marka Real iyaga ayaa wada adinka arimaha James Miller waxa la sheegayaa in uu aqbalay inuu mushaaraadkiisa dhimo si uu heshiis cusub Liverpool ugu siiyo ilaa iyo sanadka 2023 maxay la kulan ninkan inuu fasaxa yani ninka uu u baahan yahay marka uu arimaha mushaarka dhin waan la joogaysay arimaha ku aadan dimaariyo wali ma xaqiijin kooxdu ku biirayo laakiin wuxuu yiri ciyaarti xali kadib waxaan arki doonaa waan arki doonaa wax dhaca ya kooxa waaweyn ayaa idoonaya uu leeyahay ruti familkayga way taageerayaan wayna ii raacayaan meel walba waxaan isku dayi doonaa uu leeyahay inaan aado meel runtii aan anigu ku faraxsanahay farxadna ku dareemayo wali wax kuma go'aansan buu leeyahay ninka marka Juventus way doonaysaa iyo kooxa kale oo weyn baa ku jira Tottenham Dani Levy ayaa yani qorshihiisa yahay baa leeyahay inuu yaani Antoni Conte ku caawiyo inuu suuqa ciyaartoygu raa ugu keeno oo yiraan Conte wuxuu sanadku doonayaa ama suuqan uu ka doonayo ugu yaraan 6 ciyaartoy in kooxda lagu soo daro Malod Barisic buu la soo wareegay ugu yaraan 6 ciyaarahan buu doonayaa Conte si uu Spurs ugu qaado Premier League wuxuu 6 ciyaartoy baan ka rabaa marka waxa la leeyahay Levy
ayaa ma taqana hadda qasab ay ku taabalay inuu Antonio Conte taageero yani ka, yani kana farxiyo waa inuu farxadda Antonio ku daabalay hadii kale Antonio bab mashriyo inuu kooxda ka baxa la filaya haduu ninkan sidoo raw u yeelin Antonio wuxuu taagay aniga jaabi jaabi aan horyaalku ma qaadi karin ani meeshan tago nin mi iyo kan afraad ku qanacsan mi waxaas aniga horyaal nin qaadaban ahay in ismaash horyaalka ku qaaday uu taagay macna Antonio ma la yacni maal muqaaday macna inta wuxuu kaga soo tagay maalin dhaweeyd markuu horyaalku qaaday in ay yiraahdeen ciyaartoygu in baan direyna waxna ma lagu soo gadayo sidaan isku toosibalri ma jirto ninka tartamo waa wa series ninkan wuxuu leeyahay aniga ma rabo kuma qanacsan yuri jamil league in loo soo baxlo kuma qanacsan waa inaan premier league qaadaa marka wuxuu ku qasbin yahay baa leeyahay inuu Conte habi ka dhigo hadii kale uu baxayo Antonio oo ninkan sidoo rab u yeelo arimaha ku aadan Ten Hag waxa la leeyahay Manchester Jarly Savage oo ah wiilku dhalay laacibka Man United ay iska siiyeen kadib ciyaareedkiisa fiicnaa Ten Hag waxa la filayaa xaga soo aadan dhalinyarada Manchester ee mustaqbal kale inuu safo maxay yeleey waqtigiisa kooxda Ajax kooxdan ciyaariyahan ayuu ugliyay ayuu yaani ugu imaamaday inuu safka kuwaad markii ugu horeysay ee saftaan kooxda Ajax hadda waxa la filayaa dhalinyaro yar yar oo Manchester jooga sida wiilkan Argentina kale inuu u imaamado iyo midkan uu dhalay iyo kuwa kale badan waa ka arimaha ku aadan Tierney waxa la sheegay inuu dib ugu soo laabanayo ciyaaraha isdiyaarinta kooxda Arsenal ee bisha July ninkan ayaa qalin lagu sameeyay tan iyo muddo dheerna garoomada ka maqnaayo waa tan iyo bishii Maarso maanu ciyaarin ka runtii hadda waxa la leeyahay ciyaaraha Arsenal ay ku soo ciyaari doonaan Jarmalka bisha July ayuu ninkan imaan doonaa baa leeyahay ciyaar kale waxa jira Arsenal ay bisha inuu ciyaari doonaan Everton la ciyaarayaan Orlando City la ciyaari hatta Chelsea la ciyaari doona marka ninkan July ready bayaan baa leeyahay uu imaan doonaa uu ciyaari doona waa dhaawacle arimaha Arsenal ee Benzema waxa la sheegay in Benzema isagu naftiisa ka bariyay Arsenal inay qaataan heeskiisa kooxda kooxda Amakis ku ciyaarta waxa kaga harsan hal sanaba kaga harsan ciyaartoga ayaa xalay laba gool caawiyay kadib muuqaalkiisa jamaahirta Arsenal baa soo qaaday waxana yiraahdeen muuqaalkaas waxa lagu qoraalkaas waxa lagu dhahayay yaa waxay la tahay in isaga iyo Telemanis xilli ciyaareedkan ay yihiin targetkiin ugu weyn qadka dhexe Arsenal waa inaan Benzema helnaa wax walba ayuu yiri taageeraha ka Arsenal clipkaas waxa bugis ku soo sheergareeyay Benzema oo u muuqda inuu ku raacsan taageerahaas hadalka taageerahu yiri uu Arsenal yaani rabo isaga ayuu muujiyay Benzema mid kale ayaadna sidoo kale yiri Benzema waa ninka noo badali lahaa baartay maxay leey aad buu daayariyaha buu leeyahay Benzema qoraalkaas ayuu ka helay bogisna ku soo sheergareeyay hadaba jamaahirta Arsenal waxay bilaabeen inay yiraahdaan war Benzema isagaa rabo u jeedinay ma noo soo qaadaan midba wuxuu leeyahay Arsenal fadlan noo soo iibiyo ninka runtii qadkeena dhexe uu dhameystiraya mid kale wuxuu leeyahay war xitaa wuxuu naga bariyaa inuu Arsenal isaga qaato naga bariyaa mid kale wuxuu leeyahay hadaan Benzema la siixana waan ooy doonaa mid kale wuxuu leeyahay sixir ayuu noo noqon doonaa hadaan Benzema helo marka Benzema isagu qoris wuxuu muujiyay inuu rabo ku biirida kooxda Arsenal oo xataa la sheegay inay sodon milyan u gaartay ciyaartoyga lagu magacaabo Scamacca oo uu ciyaara kooxda Sassuolo Inter inay ka dul qaadabay doonaysaayo maadaama Inter ay ku mashquulsatay arrimaha Lukaku iyo ninka liraado Dybala waxay Arsenal doonaysaa inay ninkan boobsiyaan oo Sassuolo ka soo qaataa waninka season ka dhaliyay 16 gool xitaa arrimaha Jesus Arsenal waa lagu soo galay runtii Madrid iyo Atletico Madrid baa soo gashay baa runtii oo loo banigay ciyaartoygan maadaama ciyaartoygu doorbiday inuu ka ciyaaro kooxda Champions League marka ragii weyna ku soo galay baa arkiisa halka danruma maalo dhaawac soo gaaray dhaawaciisu cabsi aanu lahayn baa leeyahay ciyaartan garina uu reediyay maadaama dhaawac faruhu ka soo gaareen stillna waxa la sheegayaa Berlin inuu qarku saarayaan ku birida kooxda wadanka Turkiga waa markii labaad uu tababaran qaday kadib Juventus ugu dambeyntii ka tusan wuxuu qarku saaran yahay inuu noqdo tababaraha Valencia waana lagu dhawaaqayaa baa leeyahay saacada soo aada walow taageerash Valencia ninkan ka soo horjeedaan in loo magacaabo xilka kan maadaama uu ninkan ka soo horjeedo ama hadda kor uu yiri hadal buuq badan dhaliyay kaas oo ah inuu ka soo horjeedo guurka isku jinsiga weynka wuxuu ku haystaan Gattuso hadal uu yiri 2008 kaas oo ahaa inuu ka soo horjeedo guurka dadka isku jinsiga is aroosan yacni nin rag ninka rag uu arooso uu ka soo horjeedo Gattuso sidee mise ugu soo horjeedi kartaa shaqul gaal balaay wax isku balaay isku raacayaan ka war hadda maalood cunuga yar ee muslimka ah ee Ghana Goy oo Francisco ka ciyaar bii shu ciyaara waxa la sidee maalood u soo xirway fanaanada lagu taageeray dadka isku jinsiga inay isu tagaan maadaama kan diis ka soo horjeesto ayaa lagu haystay oo xataa liri hal ganaaxo xataa liri horyaalka laga raacday ninkan halas la waxa loo maagaya sidee ugu soo horjeesi kartaa mida Gattuso waxa lagu haystaa reference ugu haystaan hadalkii hadda koor u yiri oo ahaa inaanu taageersanayn dadka isku jinsiga inay isguursan karaan sida rag rag inuu guursan karo waxay leeyihiin ninkan faquuq ayuu hayaa oo waa nin wax faquuqa sidaas daradeed ma kooxdu ma loo dhiibi karay leeyihiin laakiin Valencia taas way dhigay tiriyaan baa leeyahay iska dhigay tiriyaan oo inuu magacaaban bay doonayaan tababaraha nabadgelyo.